السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويلكم تو ماي يوتيوب شانل مقعي وانا سرحاني دي بوس ليدي هداهرون رجوك تآذى وما سنتهاي أصحاب تعسوا مروا البحايد اللي يسوى دواذق قلب فورا أيها إذن كسوا دوينا إن شاء الله وحبذن ويقفا إذا دونتان يقوم مقصار دونتيت anyway ما انتو حا أني تشانا سكويا مول كاما مول عسو بلايك بشان وهد فورن يحاي وحو البق والوغو قضاء لايك وحوي سنة قالي معها تشيبنا معها een wa markii uu horeysa tagay in waxaan ka arkay TikTok ka arkay magaalada dhana oo lagu aadayo you know bal waxaan dhabal meeshan tag soo qiimeey arag sidee tahay idinkan waa idin soo duubay oo rad idin kama gelinin een waxba kama garanay meeshan daa iga weydiisan ay dhahdan kan ma qaway kan seeway laakiin inta kaliya ogahay waxay tahay in wax walba laga helaayo mostly boqolkiiba 80 inaad wax walba ka helaysid een waxyaalo qaar oo qaali yihiin raqiis waa ka helaysa waxyaalo raqiis yihiin oo qaali ahna waa helaysa adi sida geedahan oo kale to waa 6,500 waa kuwan dhaadheerka ah ku heleysa een online-ka kale waxa ka arkay jiray 12,000 you know 8,000 dhaadheerka si u kala dhaadheer yihiin si u kala yar yihiin lagaa bilaabo 7,000 ilaa ay kor laakiin midka ugu dheeraa waxa waayebo 6,700 waay dhalay feesyashan ayagana aad ay raqiis u ahaayeen 1,500 imagine face kan dhan oo weynka ah ani midkan aad uga hel insha Allah een markaan tagay uma bixin inaan wax soo gato waxa u tagay inaan soo sameesto window shopping hadaa taqaantaan window shopping ani waxa jecla marka meel aad ay ama meesha ugu cusub tahay inaan baxo horta soo qiimeeyo oo soo arko jawigiisa xaalkiisa kadib wixii arba dhan aan calaamadeesto next time si aan u ogaado waxa u baahanahay lacagtida anigu wato aan u tago marka dhalayaashan waxaan dhan aad ay u raqiis ahaayeen qaali ma aheen wax raqiis lahayn maaha laakiin xoogahu waa yar jiib chinese hadda furteen maalkan almost 3 furan yahay hal bil furan bishan u furan february oo malaya oo cusub yahay so intii aadana waa aadin intii aadina december idin tusaya cod idin saara hadda dhaw wax badan aad uway like 20 minutes kama gaaray een wax faahfaahin badan kama heysti kaliye waxa arkay aadinkan idin tusay hadda ka heshan aad dikaro du ku yaala alaabo qurux badan lagu gadaa wax walba waad ka helaysaan insha Allah wixii faahfaahin u baahan tihiin de meeshan tagenadeero in abtiyalo aniga ma garanayo wax kale ay weydiinina inta aqaana aragtidaas on waliba oo aan ord idin ku duubayay waliba xantiga habeena tag video sa u jeedaan waa la xiraay meesha cid cid la waayay ninka waa iska bari waxaan ku dhawxiyay qalay saaxiibo video yar aan duubanaya meeshan oo igu cusub tahay at least aan wax xara arko alaabo badan aan meesha alaabo fridge xitaa hadii oo aad ka noolaanaysid ya way yaalaan raqiisna ma aha saaxiib wax raqiis la dhahay meesha ma jiro lacagti laga jiro oo wax yar laga dhimaleey waay oo kaliina wax walba aad ka helaysid chinese hadda furteen moolkan dikaroodun ku yaala insha Allah qofkii u baahan aad soo fiiri meel cusub waay ani waa kasoo helay kulay alaabta horta way iga gadneed istakeen la maroya door lagu rajeeyay ani fakat xawaab oo lacagta meesha la soo fiiriyay abdahay kulay waa istakeen bo wax qatar abu maleena meesha marka fiirnaay soo alaabo qurux qurux badan way yaalaan insha Allah hadaa hore u tagin oo rad aad soo fiiri window shopping soo samee laaqtadu waxay ku dhahayaan meesha wax yaalo ma laha qaar waxay ku dhahayaan in uu xuraqiisi ma laha wax qaali waaye adi indhaha ku tag soo arag baalkan xitaa aad ugu soo helay laakiin go'aankii waxay ahayd marka tagay inaan waxba ka soo gadanin sidaas ma sameyn kartaa marka tagay go'aankii waxay ahayd inaan waxba soo gadanin shilin lacagna ma qaadan lacag sida dhan waa ka soo tagay orod baxaan dhex nasro window shopping soo samee waxaaga soo fiirso marka meesha tag wax badan ay ka soo helay laakiin way suciye you have to naftaada inaad saas u celisid meel marka tagtid inaad ku urdin plan lahaw budget lahaw waxaas daarabt inaad soo gadatid u sameyso maxay ahayd iska jir ma aha lacagta inaad guriga dhantaal inta qaadatid meel aad dirrug soo gadatid I used to be that to ahaan jiray laakiin hadda waa iska bedelay dhaqankaas edab fiican ah hadda yeesh insha Allah iska jirkay waa idin sheegi doonaa laakiin sida wax u dhaqaaleysanaysa haduu ila haydmo anyway maxay ahayd wax badan waa soo arkay meesha waa ku noqonaa insha Allah alaabo badan aan soo calaamaysan waa kasoo gadan doonaa haduu ila haydmo haddaa u baahantahay tag soo fiiri kulay aniga intaas aan idin sheegayaa إن شاء الله هذا داتك تي كومنت بلا يوصل شيك وحي فاهين أو باهن تمشي شو كي لنا باي حاجة لسا تشينا سكوي بول تقشو أصاب استريت كوجينا nothing much إن شاء الله على به عيال كنا واك واكد رجيسا واكد رجيم تقنطع على به عيال كبس كل حتى أو باهن إن شاء الله وهم أنا يا هيك وحب بدنا سو عركي إن مركي إيمان يسينها أصاب بحين إنا وكحول بسوقت بح ويندو شوبينج سو سمستو لايك اني ايفريثينغ اس مينا اسا صاحي ما انت ده الدهر بحتينا سو غتو هورا كما سو غدنا ما انت كل وبحا دهيا سو ريسنا متكي وقنعي بريا بحا وسو غدنا اسا اسا سميها adiga nasa samee tag soo fiiri soo wada qiime qiime waxa ka soo heshay dhan maskaxda soo gali bari tag soo gado
هدي رأي في عنتها رأي في عوايدة هدي رأي حنتها هنا بالوحي يبدل إن شاء الله صحابتي إذا قرحوا البدن هدي أنت كبدن عد مساري كرو بكون زوحة عد سيسار ومجيد ميشان إنا اسكال هدي نقوني سا عرق عند حاجة كنولو موقال كان السير راح لا إذن كدوبي بوبسيس إذن كما قل نسي هدو هذا إيه إذن إن محاحد دكا دعوانا إذا هدان وبوبسيس وقلسي دهيدي جكدا دهيدي مسقو شوية لابتاس anyway عند حاجة يكو عيلين عرق هدا هذا أركينا بايتك صاحبي إن شاء الله حتى وحنا لو اسمي مخال كان مركا دوباي كورنت دان لو دمي والله عند أذيك محايق تقانتا فلاش كاشيشتي لكن وحيرو إن وابسنا ينبحا بحانا لهاي أنا فلاش كابشتبو كدبوا كاليركو نوسو داين adiga for few minutes like 20 minutes kadibna waa iska sii baxnaa because waqti dambe ahayd habeenay ahayd balaas la walaal boqol way ilmahan aad u jecel in maskaxiin xitaa u fiican yahay like kalradii waxa ay ku barbaranayaan xayawaanada lacagta si fiican uma duubi karin because of ina wax maasha dhan ina inuu tusaarbay kama gaari karin like wax walba moolka yaalo ina soo duuba isku dayay waa soo duubay boqolkiiba 80 waa soo duubay waxa arkin wax xiriisa laga yaabo inaan soo duubin laakin luuq aan ka gelin moolkan oo aan ka soo duubin ma jirto inta saydin ku ekaato firfiiriya waxa ka heshin abaa gaari qaada aad insha Allah debos leedina waata samrayd iskaaga duubayso samrayd aad qurux badan meesha taalay kursigaasna aad u qurux badneed like me everything anyway ka hel meeshan ora tag soo fiir insha Allah hadaan Nairobi joogtid